madaxweynihii hore ee xilku ka dhamaaday 13kii November ayaa markii labaad qorsheynaya sidii uu khilaaf uga dhaxabuuri lahaa gudida Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Commissionka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland oo raacaya jadwalka doorashada madaxtooyada ee 9ka bilood ahayd ayaa 7dii bishan warqad u diray hoggaamiyaha madaxweynaha dastuuriga ahaa dhamaaday ee Muuse Biixi. Wareegto ayuuna maanta ku soo saaray in 8-ka bishan Soomaaliland si rasmi ah uga bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Muuse Biixi cadaadis iyo culays weyn ayuu saaray Commissionka Doorashooyinka Soomaaliland si uu uga qaybgeliyo ururada cusub danayaasha diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Ugu dambeyn, damciisaasina wuxuu ku soo dhammaaday majitiraan. Qorshaha Biixi ee sharci darrada iyo dhagarta xambaarsan waxay sababtay inuu gucro orod ku tago guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siraanyo si uu cadaadis u saaro guddoomiyaha Commissionka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf. Khilaafna u dhex dhigi lahaa xubnaha Commissionka Doorashooyinka Qaranka dhexdooda, sidaasina guddoomiyaha Commissionka Doorashooyinkiisu casili lahaa. Waana khidmadii hore Muuse Biixi u dhex dhigay Commissionkii hore ee Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn la casilay. Dhankooda ururadii cusbaa oo run moodayay beenta iyo sharci darrada Muuse Biixi ayaa weerar afka ah ku qaaday Commissionka Doorashooyinka Qaranka si looga qaybgeliyo danayaasha siyaasadda ee diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Sidan u tallaabsanaya Commissionkan cusubi kolle anigu Cabdilaahi Haan si farxad gelisay maaha oo nimankan activitygooda wax badan ma ka dhiban dhaqdhaqaaqooda shaqadooda sida arrimaha u arkaan waxaasoo dhan komishinadii horaad is leedahay malaha ayaa ka ahayn ma ogi ishayn iyaga haysa gudahooda ka jirta laakiin dareenkan qabo waxa weeye niman caafimaad qaba inaan ahayn oo waxaan ku caafimaad qabin baan qabaa shaqadii u taallay rasmiga ahayd ee ahayd diiwaangelintii dalkan inay ka shaqeeyaan oo ay subax walba iyada ku foognaadaan oo ururada iminka codkii badnaa iyo dadkii badnaa ay la socdaane ururada ay u yeedhaan oo taladii ka qaybgeliyaan niman aan taaba u jeedin ururada annagoo wada soconaan warqad u qornay dhowr cisho ka hor markaanu yaabnay warqaddii ilaa hadda kamay soo jawaabin taas waxay ku tusaysaa niman xafiiskooda ku filan maaha ururadani maaha dad baa cimishara maaha waa nimanka u shaqaynayeen meesha ay u yimaadeen weeye marka waana ku khasban yihiin inuu yaraan anu marka fikrintan dara waxa weeye warba waxa noqonina komishinkii jaamacada Suudaan oo kale haddii komishinku dhaaf waayo miiskiisa afargeeska ah albaabka ka baxa qaar idinka shaqo fiican oo idinka dadaal fiican oo idinka karta fiican oona aragnay si wax u bilaabeen ayaa ka tegay waxaan ka codsanaynaa komishinka doorashooyinku in ay dhaqso u dardargeliyaan howlahan inay dhaqso u soo saaraan jadwalka diiwaangelinta iyo kuwa doorashadaba waxaan kaloo ka codsanaynaa annagu aaminsanaan waxa xaq u leenahay inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta waana ururo cusub runtiina aada ugu baahan inaanu si mug iyo miisaanla uga qayb qaadano diiwaangelinta waxaanu jecel lahay inaanu siyaal mudnaan islamar ahaantaana ay nala tashadaan iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan laga siin damaca Muuse Biixi iyo darabkii ururada meel ayay iska dhigeen guddida Commissionka Doorashooyinka Qaranka 8-ka bishanna waxaa guud ahaanba gobollada Soomaaliland si weyn uga bilaabmi doonta kaadhka codaynta oo la siinayo shacabka aan haysa arrintan oo horseedi doonta sidii Commissionku u diyaarin lahaayeen doorashada xeerka iyo dhaqaalihii dibad diyaarka yahay ee madaxtooyada halka Muuse Biixi ka fikirayo sidii uu dab iyo naar u kala dhex dhigi lahaa xubnaha Commissionka Doorashooyinka Qaranka iyaguna isu casili lahaayeen xisbiyada mucaaradka iyagu ka go'an tahay inay dalka ka badbaadiyaan dagarta Muuse Biixi ayaa wax cabsi iyo walwal aan ka qabin diiwaangelintan oo danayaal ay ka yihiin guusha ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku haystaana waa aqlabiyadda shacabka oo 80% ay hoggaaminayaan halka beesha caalamka ganacsatadii dalka madax dhaqameedkii iyo qof kasta oo Muuse Biixi jamciisa liinta fahmayaana dhabanka iyo gacanta isku hayo.